السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن فيديو كان وح أداري هاي إن أبديت كاكسوكر لشركة أمباسيف جار أهان أمباسيف 360 برامج كأسبوع لها أها ودب لور دقي أولاقة دقي مالين تبرت سولا مالين كستو أربعة ينوب حشري أمباسيف 360 أبديت كشركة دنا أنكو قاعدين شرني سيداس دراد ديد ما دام الدب لور دقي وحن فيديو كانكو فافاهين دونا بإن الله تعالى سببها لوغو ديجي ديب أمباسيف 360 ومحي سبب تديب لوغو ديجي محاسلة ملاي السنية مركا فيديو غينان نحر كيس هالكا سيو دارين هاي أبدي ديه كالي او إكسترانا ويتشران ونكو داري دونا حقا قدن بي هادي ويد سمارتي عطكان وكسو غار أما فيديو غن وكسو غاري آدي يادو نسيب بدن تاي وقات كتر سنتاي شركة دو أمباسيف وحنكا عد سنية إن آدكو شير غاري سو جروب بدا آدكو شرطو اسبيشالي كوا سومالي أف سومالي كو هادلا إيه وحوي شركة دان أمباسيف كترسن سي أي أو أوغادان ميش أي مريان إيه وحا ما أركت لقود بون إن إيه قادان تلابوين كبين الله تعالى أن قدال إن كلو داق دونو مركز سور دوادا وحانا هين في سابت دون وولاشين وشعل مروالبا إن آد أوغادتان فرصد دان أمباسيف إن آد كفا إيدي ستان ودن إسكاد ضيعين و آدن مارتي وحيالها يريرو اللي عب صغير كا إيه آدن إسكو هاولين محال يرى هذا إن سيالها يريرو الفكريسة إن لو فكرسي توغن ولا قفا إذا استفر صد الشركة دانا أيو أفريسو دات كيدا إن مركا كترسن أما كسو بيرا أما فرصد دان كفا إذا سنكرا دات كسو ماليات وشركة دان كفا إذا استي إنت آن باهيني أما ما أركتي آن سوچي ديني مدد على بدا السنة وادد إلا تتوكم بان فيليا داد كسومالي دا أصو فار كفا إيدي ستي هادي آدم كواس كميد أهين ولي لينكيك حاجة واس أيوكويا لا أفرصة دا سفري أياد تكسو ديوان جلين كدا كيد بنوات كفا إيدي سنكرتا لكن داد كأن ماان تفيديو غان وداري هاي ووالا لها سوماليات إيه أوريد فرصة دان إلهي نسيب كوسيي وكفا إيدي ستي أما حقي فاوندر كا إيه محالي رهدا إن حيليجي هراء الشركة دا أبرتونتي وغوه ريو مالغاشي وغوه ريها كفا إيديستان أما ها أهادان كوودان رسيلر كاو حاجة دنبو غصو بيري وأيكونا هدي أي بردكتيب وغوه ريو أو كنكتي بلاتفورم كا فيديو كونفرسين كا أي مارة سبسكرايب غريستان أيكونا وي قوليستان مركا وحان كولايا هاي هنباليو هنباليو هدي آد إلا إيه هل كان أتسوق غارتي فيديو غان إن شاء الله تعالى كفا إيديس إنتا دنبي إن ولا ليه الفيديو كان وحا او ستوس او دارين يهي أمباسيف 360 سوابت الدب لوغو ليغي محيطة هاي وادور سوابود او او ريدي او نوسي شاقي سي او غينا شركة دا أمباسيف أش مفارح أما أشرف مفارح إن وحا او نلو داقي مالين تي هورا أربعة دي لسودا في مالين كستا او أربعة ايو أمباسيف 360 قبصوما أربعة دي هورا وحو نوس شاقي إن محال يراه داس إن أمباسيف أي سوكر لسي قايد أما بو أي هرب السنة دادي لسوان دافو بو أي وش قيني سي قايد أه بلوك تشينكا بلوك تشينكا هل كان كومش شرحي دوانو حلقة يابا إي فيديو قروح بضان أو وحا تشريحو وقو شرحي أو فاوندر كالو سو لتشيي فيديو غا سيادين سو لغي دوانا قروب بدا سي أدو قب بغتان وأد أو أوغاتان قيبها أو كالبوح بلوك تشين كوحاد مركا بلوك تشين مقاشيد إسلام مركي بوحالغي يابا إن مسكحات كسو نعيسو إن كريبتو كارنسي إن أونلاين مارتي إن لعقها أونلاين كا قاب كمركا أمباسيف أيدون أيو أدريس غرينيسو أما أي داد كربتو إن أوغافا إيدي سو قيبتا بلوك تشين كا أونلاين إن مارتي إن لعقها أونلاين كا إيا قاب كا أي أمباسيف أو وشي دونتو أيوه نص شيء سي أو جن أش مفارح إن وما أركتي إن قيبت إنك ما ده حدا كأقيبت بلوك تشين كإنه نوع عسومي دانا أمباسيف 360 كصوص سعودي يروح ندين عسومي إن محل إنك ما ده حدا كأقيبت بلوك تشين كوحوي يعني إن سين دانا برسنتيشن بوحة يو أمباسيف سدى أي بروك بلوك تشين كوفى إيديني صدت كا قاب كاد وفى إيدي سنكرتو مالقش جيدا رقاله هيدا قاب كاي أسعونا يسو إيه تلاب كستو أو كساب سن بلوك تشين كا مارك سدى دراديد سوابها مارك تريس جيستيغا ديب لوغو ديغي ما دام أو آش مفارح سي أو جينا أو مغا عابي ما لنتا سغال إيه لباتن كا قضب كا كوباد أو أمباسيف كدال لوغو ديغي وسببتا إن ما أركتي قيد تاس بلوك تشين كا برسنتيشن كيدا ما دام اللي يريس غالي إلا باتن كا أيا لسو ديني يا أما اللغا لبارانا يا ما أركتي إن وتشيغا إن حالي رهدا أمباسيف بلوك تشين كا
برزنتيشنكيسا لكينيا سببتاس ايان دهي كرنا وسببها انباسف 360 دب لوغو ديغي سيليس برزنتيشنكاس حالكا لوغو صوبان ديغا او سي او جن او ريد اعلامي سببتا كالي او دب لوغو ديغي محالي رهد انباسف 360 وحويان سيداد اكتهين ان بلاتفورم كا او كنكتي مارت فيديو كونفرنسين كي ان ايبسني waxa uu ku egyahay maalinta Britola oo 29ka ayuu expire nagayahay sidoo kale wuxuu sheegay si uu ogaa naash habeenkii asbuuc la soo dhaafay in ma aragtay in new version ka ama qaybta cusub ee face ka labaad ee cusub ee on bus ee oo connecti in la soo fasixi doono end of this week uu yiri marka 29kii maadaama end of this week uu yahay ama asbuucan محلي راه ذا سوري وحي نكست ويك اند اوف نكست ويك ولا هاي ايا ريليس كاسمين دونا مالين معبرين لكن ما دام اسبوعي دمانا ايو ومحلي راه ذا او كونكت دمانا ايو مالين تسجالي لو تنكا او بري او كويجي هاي صوابها 360 دبلو ودي غانا وحي نقون كارتا ان ما اركتي لا صوب بندق ايو او لو شاعين دونو فيس كعصب او كونكتي برايسين كيسا qaabka loo iibsanayo qaybaha uu kala baxo sida looga faa'iideysanayo iyo sababaha kale oo dib loogu dhigay markii qaybta blockchain-ka laga yimaado waa qaybtaas waana qaybtii u muhiimsanayd oo cid walba ay dhegta u taagaysay ee ay sugaysay waxaa meeshaas soo geli kara in aad maskaxda ku hayso okay shirkadan ka warsugaynay maxaa la yiraahdaa platformka oo connectis aad noo sheegteen ama leaders u sheegeen ama aash sheegay waxaad sheegteen in hal mar on passive oo connecti subscribe lagu sameysanayo kadibna aan lacag dambe aadan jeebkaaga ka bixinaynin marka wax financialna wali inoo ma soo noqon ku subscribe garaysanay sidee haddii oo connecti Britola la soo bandhiga Facebook si labaad ama version-ki cusba qaabkeen uga faa'iideysan kara ayaa laga yaabaa inay maskaxda ka guuxayso arinta ka seexo Unbasif waxa uu si ogeyn aash u ballan qaaday marka koobaad dadka founders-ka inay hal mar jeebkooda gacanta geliyeen oo ay subscribe garaysteen maxalli rasuul ay ku soo biireen shirkadda lacag yar oo fee ah ay bixiyeen fee-gaas oo dib loogu soo celiyay oo ay hadhow ku iibsadeen oo connecti marka maadaama aad reseller tahay ama aad founder tahay oo aad oo connecti subscribe garaysatay jeebkaaga lacag dambe oo aad ka bixinaysaa absolutely ma jirto dhowr sababood bay noqon kartaa in automatic lagugu active gareeyo maxaa la yiraahdaa version-ka cusub in ma aragtay wallet-kaaga in commission-ki kuu soo galo oo aad maartay maxaa la yiraahdaa si automatic-a oo aad qaarna ku subscribe garaysato inta kale aad iska isticmaasho bonuski inay si automatica Britola loo shaaciya laga yaaba marka don't worry about waxa adiga aad ku gadanaysid iyo qaabka aad u iibsanaysid ha ka warwarin meesha aad joogtahay waxaan ku ballan qaadayaa maantay oo taariikh 28ka bisha ay ku beegan tahay bisha February 2024ka waxaan rajaynayaa in aadan dib dambe warwar iyo gaajo lacageed iyo maxaa la yiraahdaa maxaan wax ku qabsadaa iyo maxaan wax ku iibsadaa midna inaadan ka fikiri doonin maxaa yeelay shirkadda aad soo gashay ma ahan shirkad caadi ah ma aha waxyaalihii inta maalmo lagu qaadqaata tagayay ma aha shirkad waxa aad taqaanay absolutely xitaa annagii baa maskaxdayadii labada sano dhex joognaa maskaxyada qaadan la'dahay meeshaan ilaahay subxaana watacaala uu inoo qadaray iyo culayska ay leedahay haddaadan marka dhaga xiran tahay oodan weli shirkadii fahmin oodan weli on passive goalkeeda iyo systemka shirkadan aadan fahmin eed u haysatay shirkada yaryarad ee multi marketing ka inta lagu qaadqaato hadhow albaabada xiranayay runtii waxaan ku oran lahaa maantay indhahaaga u fur on passive waa isan kugu dhaafin si deeldeel ah oo aadan hadhow ka shir diragirin ama aadan hadhow ka shalaayin ood oranin yaa laydsani maxaan maalinkii nafisa iyo walaalaha kale ay ii sheegayeen maxaan si firi isugu diiwaan gelin waayo booskayga u xigsan waaye at least weli fursad baad haysataa linkigu uu furan yahay xagga hoos iska diiwaan geli hadaad cusub tahay haddii aadan weli oo connect iibsan caawi markii la soo ballaqo oo aad shirkadda ka tirsan tahana markii new version-ka hadda la fasaxo ka faa'iideyso oo weli fursad u yahay ku dhaafin weli waxaan ugu yeeraynaa dadkeena Soomaaliyeed war waxaanu ma aha wixii aad taqaanay war ma ahan shirkadii aan ku soo qasaarnay
warma aha waxa aad fahmi jirtay oo baabuur lacab saqiirka ahaa oo intaad maalmo ku qaad qaadata aad ka tegi jirto unbaasif ma ahan. Waa the biggest AI maxaa la yiraahdaa IT technology company. War waxaan aad ku jirtaa wax caadi ah ma aha. Fursadaani walaaliyay kugu dhaafin si lacab saqiir ah, berrina ha ka shalaayin. Waxaan arkayay inaan shalay gruubada soo dhigay muxuu ahaa unbaasif ash baa yiri baad weli leedihiin waxba mahayn. Ash baa yiri haddaan la oranin ninkii dhan oo shirkadan soo aasaasay oo 6 sanadood xididada u arkaynayay oo adduunkii dhan laga yaaban yahay haddaanan sheegsheegin yaa kaloo sheegsheeg lahayn. Browd ayaan ku ahay inaan ash mar walba sheegsheego aan iraahdo magiciisana kor u qaado, ilaahay magiciisa kor ha u qaado. Waa nin muslina oo waxa weeyaan hadafka intaa la eg adduunka kusoo biiriyey ee adduunkii dhanna ay maanta isaga u daba fadhiyaan technology kambanigan ahna soo kordhiyey maxaa la IT kambanigan adduunkii qabsaday. Haddaan taas uga gudbo marka qodobka labaadna waxaan dhihi karaa waa u connecti maxaa la yiraahdaa soo deyntiisa qaybta cusub sababta dib loogu dhigay maxaa la unbaasif 360. Marka walaal ishaadu maxaa la yiraahdaa ha ku hay maxaa la yiraahdaa linkiga marka lasoo dhigo Britole kasoo qaybgal maxaa la yiraahdaa gruubada waan soo dhigi doonaa maxaa la yiraahdaa fursada ka faa'iideyso dhegeyso haddaad hurday hurdada kasoo kac haddaad mid negatif ahayd negatifka xagga soo dhigo come tomorrow kasoo faa'iideysa fursadan Britole kaalay arag waxaan annagu aan la qaylinayn habeen iyo maalin. War fursadan waxaan u jeedaa dad ay dhaafayso oo beri ka shalayn doono walow ay unbaasif shirkadda linki ay ka samaysteenba, laakiin aan weli waxba aan subscribe garaysan oon active accountkooda ka dhigin oo fursadaanu dhaafayso. Waxaa laga yaabaa qaab wax yaroo lacib saqiira inay niyadaada ku jirto ood leedahay unbaasif haddii aan dad keena commissionkan helayo iyo haddii iyadu dad ii keento commissionkan helayo weeyaan dhaqaalahan helaya. No, unbaasif waxa aad helaysaa ma xadidna, ma ahan dhaqaale xadidan. Waxa aad helaysaa shirkadu revenue way kula qaybsanaysaa oo maxaa la yiraa dhaqaalaha shirkadda markay canshuuraha iyo biilasha iyo waxa iska bixiso waxay ku tirwaan kula qaybsanayaa horey kuugu saxiixday. Waxay kula qaybsanaysaa maxaa la affiliate waxaa lagu siiyay fursad ah linki free ah oo website-kaagii maxaa la yiraa ayaa lagu bildhi garaynayaa domain name baa lagu siinayaa maxaa la yiraahdaa qaybtan blockchain-kaad ka faa'iideysanaysaa. Waxaa lagu yiri database-ka maxaa la yiraahdaa unbaasif cloud-ka maxaa la yiraahdaa datada unbaasif ayaa lagaa siinayaa maxaa la yiraahdaa qaybtaada. Waxa aad ka fikirta dhaqaale la'aan dambe waxaan kuu ballanqaaday inaadan ka fikirin maalinka unbaasif cagaheeda inta si fiican ugu istaagto uu dhaqaaluhu inoo bilowda maalmaha soo socda. Ha ka warwarin in aad dhaqaale la'aan dambe iyo baahi dambe iyo maxaan ka sameeya unbaasif iyo maxaan ku gata kama warwareysi. Just be in it to win it. Unbaasif soo gal, subscribe garaysa hal barodhogti oo kamida nuucu rabab ha ahaaday inta tabartaada ah waad guulaysatay. Taasa kuu ballanqaadaya. Markii aan usoo noqono qaybta saddexaad oon isleenaha unbaasif 360 waa loo dibdhigay sidaad ogtihiinba si ogeena ash waxa uu nala wadaagay waxyaalo badan oo maxaa la yiraahdaa aad iyo aad u fara badan. Laakiin waxa ugu muhiimsan oon isleeyahay sidoo kaleto waa lagu dhawaaqi doonaa oo aan arkayay maanta group aan ku jiro oo maaragtay walaalahan hindida ah oo shirkadda nagula jira gruubkooda aan ku jiraan waxaan ku arkayay nin liidaraho liidarada ugu waaweyn qaybta maxaa la yiraa waddankaas kasoo jeeda ka mida oo waxaan arkayay dhahaya waxaan la hadlay liidarada ugu sarreeya shirkadda mid ka mid aho waxa uu ii confirm gareeyey unbaasif maxaa la yiraa maadaama caqabad yar ay ka haysatay xagga maxaa la yiraahdaa processor-ka ama merchant-iga qaybta lacag bixinta ay caqabad ka haysatay in ay dedejiyeen ama ay diyaariyeen maxaa la yiraahdaa merchant-igoodii ayaka ay diyaarinayeen. Sidaad ogeydeen 5 tier ayay unbaasif ku dhisan tahay. Waa tiirka koowaad oo ahaa in maxaa la yiraahdaa ecosystem ay shirkaddu yeelato kaasoo lagu guuleystay. Kan labaad oo ah domain registrar inay shirkadu noqoto oo waxa weeye sida GoDaddy baad garanaysaa taasoo ay ku guuleysteen ood aragteen certification-keedii macnaha ay diyaarsheen oo 100% diyaar noo ah.
qaybta saddexaad oo database-ka cloud-ka ah oo ayaduna diyaar inoo ah. Qaybta afraad oo waxa weeyaan macnaha in shirkadu haysato maarta qaybtan merchantiga, merchantigaas unbaa bending ahaa ama maarta shanti arrimood merchantigaas ama qaybta lacag bixinta bangi u qaasa inay shirkadu yeelato, inay yeelato lacag processor meel ay lacag ku gudbinta oo adduunka dhan lagaga faa'iideysanayo. Qaybta shanaad oo waxay ahayd maxaa la yahay wallet, international wallet oo shirkadu ay leedahay, qaybtaasna uu ku diyaarsan yahay. Laakiin qaybtan merchantiga, qaybtaas merchantiga ayaa bending ahaa. Marka wuxuu leeyahay rada ugu sarreeya mid ah baan la hadlay, kaasa wuxuu ii xaqiijiyey in onbasif merchantigeedii waqtigiisa u dhow yahay oo lasoo dedejiyey, kaasna in ay noqon doonto tallaabada ugu horeysa oo maxaa waxa weeyaan aan paymentigeenna iyo processorkeenna aan ku dhaqaajinayno. Marka halkaasna waxaan filayaa in maalinta beritoola ah arintaas ayadana wax ka mida lagu dhawaaqi doono, inay right now diyaar tahay iyo in maaragtay stepkii ugu dhowaa la marayo. Marka saddexdaas arrimood ayaan isdhihi karaa 360 maadaama isa soo biirsadeen in dib loogu dhigay 29-kana, maadaama uu aash ku celceliyey carabka uu ku xajiyey uu yiri 29-ka waa maalin weyn, maadaama uu yiri maalintiina ay beri ku beegan tahay in sidaas 360 dib loogu dhigay. Oo waxa weeyaan arrimahaas oo dhan la isku soo aadinayo. Isku soo ururi update-kaas marka 360 halkaasaan uga baxayaa. Update-ka kaleeto oo jira waxa weeyaan walaalayaal, kolba intiina badan aware baa ka tihiin, laakiin inta fiidiyogan soo gaaray waan idinka codsanayaa mar koowaadii, mar labaadii, mar saddexaadba fiidiyogan inta aad qaybin karti inaad qaybisid oo aadan ku ekaanin xitaa unbasif groupisi, cid kasta oo walaal ah oo rabta fursadan inay aragto in aad gaarsiiso, waajib ayaa kaa saaran si fursadaas berri ka maalin qof walaalka ah uusan u baahnaanin. Haddii halkaa Ilaahay subxaanahu watacaalaha naga siiyo waxa aan ka rajaynayna iyo waddada aan cagtahaynay labadii sano oo lasoo dhaafay, aanan aad iyo aadna braud ugu ahay oo walaalaha isoo gaarsiiyo, aadka uga mahadcelinayo Gudoomiye Cabdicali soo ugu horeeyo, naan uga mahadcelinayo iyo leaderska sharafta badan oo ila shaqaynayay, aan braud ku nahay dhammaantiin isku duubni in haddii fursadan dad Soomaaliyeed 1 milyan, 2 milyan boqo inta ka faa'iideysan karta oo Soomaali ah ayaan jeclaan lahayn inay gaarto inta aysan albaabada laga xiran ama affiliate uusan xirmin ama fursadan la shaqaysashada shirkadda uusan ma aragtay daaqada ka bixin. Aad baan marka kugu mahadcelinayaa haddii aad gaarsiiso ciddaad awoodo. Marka qaybta kaleeto oo iyadana mudan in la xuso waxa weeyaan sidaad ogtihiin onbasif waxa ay ka shaqeynaysay muddo badan, maxaa la yiraahdaa qaybtan horena waan idin kugu sheegay update-kaygii hore, qaybtan maxaa la yiraahdaa booliska adduunka, boolis world police summit-ka dhacaya in Dubai, in maarta fiidiyoyaal qurux badan oo onbasif iyo shirkado kale ay ku sharaxan yihiin booliskii oo khudbada jeedinaya oo gadaasheeda onbasif ay ka lalmanaysana waad arkaysiin oo shalay idinla soo sheer gareynaynay. Baraawdu waxaan ku ahay in aan onbasif ka tirsannahay aniyo adiguba, waxaan kuu rajaynayaa in aad ma aragtay fichilinti aati, sidoo kaleto website cusub baa maalintii isniinta soo baxay oo aad iyo aad u qurux badan oo green ah oo ilaa iyo 9 slide ama 9 page gaaraya, aad meesha about us ay ku qoran tahay www.onbasif.com haddaad gasho, oo meesha maarta about us ay ku qoran tahay ama annaga qaybta nagu saabsan, waxaad arki doontaa update badan oo lagu sameeyey shirkada fishinkeeda, goolkeeda, isbedelada in maarata designka onbasif uu yahay ganacsiga inay caawiso, inay kor u qaado qof kasta oo ganacsi haysta oo ganacsigiisa ku xayeysiisan karo, ku bandhigan karo, ku gudbisan kara, adigana aad ganacsi ka dhigan kartid. Guuliyo gobonimo idin rajeynaya waa inoo beri iyo onbasif 360 inaadan moogaanin oodan ka maqnaanin. Waxaan alxamdulilah ilaah ugu mahadcelinaya beri inaan fasaxahay, aanan maarata si toosa update-kaasi toola aan u qaadi karo. Guuliyo gobonimo ayaa idin rajeynaya, walaashi nafsaabta doono idin leh guulayso, aniga adigaba guul iyo horumar baanu rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.